بسم الله الرحمن الرحيم ثم الحمد لله وبعد سفير كجمهورية الصومالي لان إدالك سويدان جهلية قيمة بضن قدومية هذا يدامان قدد هذا أحساب تقرنك ووهر يو قدومية حسبك قلمية قدومية قربك هوينك دامان انت بمضاشة فردة عقاشة ويالك إيا وحقرتك دالين يرادة حوينك مروينك كل جين يبهد الصحافة دا برخض ليرو وأنا بدن أنا استوكون كدا وضيف وحن يدك سلام يا إيه ننت إذا كمرمان كأبا سلام تسلام كأيان يدك سلام يا سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركات بعد تحية الإسلام الله سبحانه وتعالى أيام هذه سكلا إسقى مدشن إنه كل مية إن ما حد نقي بده بديد وحنو ما حد نقي يا إتكستا oo soo abaabushay ama agaasintay madashan kadiska ah ee anigoo 3dii iyo barkii dalka Sweden ka soo degay garoonka diyaaradaha Stockholm isla caawana aan shantii galabnimo diyaarka loogu ahaa madashan cid kasta oo soo agaasintay oo ugu horeeyo gudoomiyaha jahliyada iyo gudidiisa waxaan u mahadcelinayaa dhamaan mudanta iyo marwooyinka madashan isugu timi ee waqtigooda qiimaha badan ee qaaliga ah isku bixis debad jooga dhaxanta ugu ahaa waxaan u mahadcelinayaa ambassadorka jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland oo runtii ilaa iyo intii aan ku sugnaa dalka Talyaaniga aan mar kaliya khadka igaga bixin ee waxaan u mahadcelinayaa gabdhaha xisbiga kulmiye ee xiriirka badan ila soo sameeyay dhamaantood anigoo aan hibla hibleynaynin gebi ahaan ilmaada rayaal eedooyin iyo walaalayaal ama habar yarooyinba waan idin wada mahadcelinayaa mahadnaqa eebba dabadeed waxaan jecelahay waa daasheen waqtiguna wuu gaaban yahay duniduna waa dhaxan iyo baraf inaan hadalkayga soo ururiyo marka ugu horeysa saddex baan jecelahay arrimood inaan ka hadlo mid waxaan jecelahay inaan imaanshahayga iyo socodkaygan kadiska aan kaga warbixiyo oo aan idin la wadaago midna waxaan jecelahay inaan qurbo joogta qaranka Soomaaliland ee madashan ku sugan iyo intay dhageysan doonta inaan kaga hadlo midna waxaan jecelahay inaan warbixin kooban idinka siiyo jamhuuriyaddii cagaarayd ee aan ka imiyo Soomaaliland aan ku hormare ee socodkaygani wuxuu daaranaa safar shaqo safarka shaqo waxaan ku imid dalka Talyaaniga gaar ahaan magaalada Torino waxaan u socday labor market and statistics ayaan u socday runtii waxay ahayd sahaminta shaqo la'aanta iyo baaxadda shaqo la'aantu inta ay dalka ka leeg tahay ayaanu ka wadnay inaanu ka soo saarno xog buuxda xogta buuxda oo ka bilaabantay dalkeena hooyo maxaan dhahay 6dii bisha November arintaas ayuu safarkaygu uu salka ku hayay waxaan imi maxadka weyn ee ay leedahay hay'adda ILO oo UN-ka ka tirsan oo ku taala ama uu fadhigeedu yahay dalka Talyaaniga gaar ahaan magaalada Torino runtii waxay ahayd dood ay isugu yimaadeen adduunka oo dhami lagaga doodayo wadan waliba inta ay baaxad la'eg tahay shaqo la'aanta dadkiisu ama dalkiisu iyo dal waliba cadadka uu dalkiisu dadka ku nooli la'eg yahay iyo inta qaangaarka ahay intay la'eg tahay iyo inta shaqaysa intay la'eg tahay runtii waxay ahayd macluumaad weyn oo dunida la isweydaarsanayo waxaanu ka qaadanay saamiga iyagii sida aanu rajaynayno waxaanu rajaynaynaa inaanu wax muuqda oo midho dhala ay nooga soo bixi doonaan taasi wuxuu ahaa safarkaygii oo aan si kooban idin dulmaray qodobka labaad ee aan idinka waramayaa waa jamhuuriyadda Soomaaliland ee aan anigu ka imi 16kii bisha November runtii dalkii waa nabad ilaaha caadilka ahi wuxuu shubay raxmad aan weli mid taa la egi aanay dalka ka di'in xaqiiqiyan waxa weeyaan roobku kama qaado wuxuu yidhi dalkii gabiga Soomaaliyeed cidima sii joogto in gar xidhata iyo askari qaawan baa harayda quluub laawo goortuu naflaha sidaa ugu qudbaynaayo ma khafiiftay Soomaali waa isqalad qaanaaye ma khamribuu cabo waaliba qadafka kaa keentay khaliifow nin libin kaa xigsaday qadafkii waa yaab
waxaan uga jeedaa maanta maalin ay Soomaaliland ka wacan tahay oo ay ka qurux badan tahay haba yaraatay ma jirto kolay anigu ma garanayo waxa shalay ahayd iyadoo abaare daalay oo isdaba joogii dalka bari iyo galbeed ay ragaadiyeen oo dalaga beeraha la waayay oo xoolaha foofaa ay dhamaadeen oo dhulku cawska uu ka ilaaday taas baa shalay ahayd waxa Ilaahay mahadiya tan iyo maalintii ay curatay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha maanta mudane Muuse Biixi Cabdi roobkii bilaabmay ayaa welida ah labada sanadood ee kumbleedka ah roobkaasi wuu isdabahay beena idin sheegmayo wax weyn dhulku waa barwaaqo waa nabadweyn dhibaato ma jirto hase yeeshee waxa jirta waxa la yiri duqun luuq garan weyday duray ha fartay rag baa had iyo gooraale waxay ka dhigtaan barnaamij ay ku meel maraan iyagu markay awoodooda iyo kartidooda ku socon kar waayaan shakhsi ahaaneed inay qabiil salka saaraan oo qaranimada waxyeeleeyaan oo wixii aynu axsaabta u furanay ay ka baxaan tobigoodii oo dib ugu noqdaan wixii laga soo guuray waxaan leeyahay dunidu maanta halka ay Soomaaliland ka gaadhay dimuqraadiyadda runtii wadamada waaweyni kama gaadhin dhanka dumarka uunbaan wax yara gocanaaye sida kale dimuqraadiyaddu way u hana qaaday waxaan se jecelahay inay dib u eegaan oo ay xasuustaan maxay dadkan ku kasban karaya Soomaaliland waa beelo wada ehele waa beelo wax wada leh ma jirto beel afduub lagu haya ma jirto beel beel u hoggaansan oo iyadu xarig ugu xidhani Soomaaliland waa dad wada ehel iyo oori iyo xidid iyo xigaaliyo xigta run ahaantii uma baahna cid maanta shuqa shuqaysa oo nabadda iyo naruurada ay haystaan ka ciidaysa uma baahna wuxuu yidhi qubni mucada haddaad leedahay ila qab hoggayga qarqiyada waxa noogu jiray qabowgii maandeeqe ilaaha nimcada badan noo qadaray baan mahad ugu qiraynaa miyuha ba gabay uu ahaa nin abwaanihi uu sheegayay marka waxaan leeyahay Soomaaliland nimcay haysataa nimanka axsaabta ama odayada ah xisbiyada qaranka ana waxaan jecelahay inay ku soo noqdaan habka sharciyadu ay tahay qofka bini'aadanka ahi marka uu ixtiraamka isagu muujiyo ee uu sharciga u hoggaansamo ayay anigana waajib igu tahay inaan sharciga u hoggaansamo sharcigu qof kaliya ma xukumo ee Soomaaliland oo dhan ayuu u dhaxeeyaa oo lagu maamulaa sidaa darteed waxaan leeyahay waxa aad iminka ka baxdeen runtii waxaad ka baxdeen dastuurkeennii iyo shuruucdii dalka dhaqaysay ee sharciyada dib ugu soo noqda ayaan leeyahay waxa had iyo gooraale aan aad ula dhacay hadallo badan oo halkan ay jahliyadu ka soo jeedisay hadday tahay ambassadorka hadduu xildhibaanka yahay hadduu gudoomiyaha jahliyada yahay oo aad u qiimo badan oo dhammaantood wada taabanaya maxaan sheegayay dalkeenii iyo dadkeenii waxaa horta runtii qurbajoogtu wadan kastaaba marka ugu horeysa dal kastaba waxa laga dhisay waa qurba dadka tacabiriin baa la oran jiray berigii hore waqtiyadii hore ee ay abaartu dhacday abaartii dabadheer la oran jiray dadkii Sacuudiga u dhoofay iyo Imaaraadka ayaa dalkeena dhisay oo dib u soo celiyay waqtigii uu burburay dawladdii dhexe ee Soomaaliya la isku oran jiray ee ay dagaalka badan ee dhibaatada qaxa iyo dhaawaca iyo dhimashada lihi bulshada reer Soomaaliland iyadoon aabo iyo oday kala lahayn ay soo gaadheyna waxa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu ku badbaadiyay oo dib u dhisay oo jabhadii u kacday isgarab taagay waxay ahaayeen qurba joogta reer Soomaaliland run ahaantii maantana halkii uunbay taagan yihiin markii dalka dib lagu soo laabtay dadka qurxiyey ee u ekeysiyey wadamada caalamka qaar ka mid a ama ka horumariyey wadamo badan oo ka daaweyn waa qurba joogta reer Soomaaliland hase yeeshee beryahan dambe waxaad moodaa in xiisa inagu dhacay waxaa jiray nin oday hooyo abtiye baa wuxuu yidhi beesha dhexe ee Soomaaliland 30 sanadoodba marba wax ku dhacaan buu yidhi oo marka dhiilkoodu buuxsamo ayay waxay jeclaystaan inuu ka qubto kan hore ay dabadeena dib u cabeeyaan marka Ilaahay waxaan ka barayaa inaanu inaga qubanin
oo ilaahay nimcadiisa inaga daadinay inoo siyaadiyo inana garansiyo sidii ay noo hanan lahayn ee ay noo siyaadin lahayn ayaan eeba ka bareeyaa een hase yeeshee bariyahan dambe wararka ka soo baxay qurba joogtu runtii ma aha warar dadka raali gelisa waxaan kala garan la ahay ee wuxuu ninkii baxayay buu yiri indhaha casaade inay yihiin dad aan de kaarka qoxintu una xitaa ka dhacayo malaha wax ururinta wax ku ehela maalmaha in wax la ururiyo maalmaha kaga dhex faa'iideysto ku qadeeyay iyo inay qoon baxayay yihiin oo ay ka buuxdo ayaan kala garan la ahay waxaan idin leeyahay ilaahay idinkana inuu idinka nabadgeliyo cidda aad la joogtaan ee aynu kala dhaqanka iyo kala diinta iyo kala midabkaba nahay ee raxmaanku uu raxmadiisa idinku sakhiray in aanu idinku sallidin oo aydan kuwa ooyaye awlaada laga gurtay noqon gaar ahaan haweenka ee oo aydan noqonin kuwa daraagiska ku mudan ee iska jiifee paralyzeka ilaahay ka baqa oo rabbi ka xishooda oo dadkiina iyo dalkiina dhibaatada ka daaya dalkiina iyo dadkiina dhibaatada ka daaya wax alaale iyo wax idinka maqani ma jirto sabab aan anigoo iri kursi baan doonayaa wasiir baan rabaa aan u sheegta reerkayaga oo aan u idhaahdo reer hebel baa loo dan leeyahay uma malaynayo inay noqonayso mid aan anigu kursi ku helayo oo aan meel ku fuulayo sababtu waxa weeye ninka kursiga kora Soomaaliland oo dhan buu mas-uul ka yahay kii u codeeyay iyo kii ka codeeyay buu mas-uul ka yahay wax weeyaan wasiiradu kuwa wadaniya iyo kuwa u cida iyo kuwa kulmiya intaba waanu leena ma ahayd kulmiye ma aha xaaladu waa maxaad qaban kartaa wax weeyaan waxa loo baahan yahay inaad dalka dhibaatada uga tudhaan oo aad dadkiina dhibaatada uga tudhaan oo haddii idinka halkan barafku idinku hayo oo quyaro dhalatay wax oogaag yaraana waanu maqalay uune ilaa meel baa la iska siiyaa baanu maqlay sangu baa laga sheegay haddaabad fiim qashid buu yiri waa inta milyan ugu yar tahay waxaanu unisnaanaa anagu dadku dee waxoogaa un baa loo wada dhiibaayo dabeed markaasi rabashka wada jeclaystaane warlahay inuunu intiinaa yar idinka qubin ee laydiin dhiibayo ilmaad yar rabashka naga daaya annagu in yar meelna loogama dhiibe waanu usoo xaraanaayo mid dhuxul iibiya iyo mid caana doono iyo mid saylada aadayo wax weeyaan tacab dheer baa runtii loo galaa war tacabkaa dheer ilmaha yara wax ku dhiganaya ee maanta ilaahay jaaniska u siiyey ee nabadgelyada haysta ilaahay baan idinku dhaariyey dadkiina uga tudha qaxarka iyo dhibaatada intaas waxaan ku dhaafayaa qurba joogta inteedii xumayd waxaan jecelahay inaan inteeda wacanna uga mahad celiyo gudoomiyaha jahliyada ambassador sekriye maxaan sheegayay xildhibaan xamse dhammaantood wixii wacnaay halkan laga sheegay waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin ilaahay miisaanka xasanaadkiisa ha idinku daro ilaahay idinkii haddaan halhal isu dultaago waxaan horta diyaar u ahay mudan xildhibaan inaanu idinkala shaqayno maxaan sheegayay special needska oo wasaaradda shaqadeeda sida tooska ah u ah haddii allah awooda lihi uu yidhaahdo sida ugu dhaqsaha badanna aanu idinku soo jawaabno markaynu emailada kala qoranno haddii raxmaanku aqbalo ka bacdina annaga iyo qoladan reer swiden qoladii iman kartaaba waxaanu diyaar u nahay inaanu arrinta ay isugu nimaadno runtii tan aad tidhi haweenku waa 50-50 bay ka yihiin baarlamaanka iyo xisbiyada dalka nin baa lagu yidhi baa la yidhi khamiista qofka dhinta ee jimce god gala waa ehel khayr oo cadaabulqabri ma leh mar hadduu cadaabulqabriga ka baaqdana cadaabta weyna wuu ka badbaadaa waa saan maaganahay haddii allah awooda lihi uu idmo inay somaliland gaadho oo ay haweenku 50-50 noqdaan aanu xaqayag iyo xuquuqdayadaba helo waa sida aanu rajaynayno waxaan kugu ballaminayaa mudan xildhibaan runtii dalka Sweden wuxuu hayaa waxyaabo aad u tiro badan oo aanu ogsoonahay inuu dhaqaale u hayo badan isla markaana dalkeenu uuna weli gaarin faa'iidadeeda waxaa ka mid ah arrinta genderka ayaa ka mid ah maxaan idhahday waxaa ka mid ah social protectionka ayaa ka mid ah childka ayaa ka mid ah dhammaan waxyaabaha soo dhami iyo special needskan aad hadda noo sheegtayba waa waxyaabaha aan ognahay in ay u hayso dowladda Sweden dhaqaale badan waxaanu ka rajaynaynaa inaad kaalintaada
iyo mid ka horeysaba aad gaari doonto runtii waxay inagaga horeeyaan dawladdan federaalka ah dadkeedu dawladdu tamar ma laha laakiin dadkeeda ayaa tamar laho dawladnimadooda ilaashada inagana dawladdeena iyo dadkeenuba way wanaagsan yihiin dad dilaalaba inagu dhex jira marka waxaan jecelahay in aad sidooda oo kale u shaqaysaano meeshii ay wax ku jiraanba aad haddii idamka ilaahay ka dhigo aad ka qayb qaadataan oo ka soo saartaan waxaan hambalyeynayaa walaalkay Mustafa gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden waxaan leeyahay in ay noqdaan consultantnada oo ay noqdaan shaqaalaha UN-ka oo ay ka mid noqdaan jaaliyadda reer Somaliland ee iyagu international passport ka haysta runtii waa waxyaabaha sababaya wax dhaqaalaha ay federaalka u kasbeen dadkooda qurba joogta ah ee iyagu hawlahan ka shaqeeya inay boqolkiiba 85 iyaga siiyaan Somaliland-na ay 15 iyagii Puntland u kala qaybiyaan ama ay uba badiyaan iyaga waa waxyaabaha kasbay marka waan idinku buurinayaa waana soo dhaweynayaa inaad ka qayb qaadataan shaqooyinka socda oo aad booskiini buuxisaan si aynu wixii aynu xaq ugu leenahay ee Ilaahay uu inaga siinayo ummadaha deeqaya aad qaybteena inoogu dhicisaan ambassador ayaan ku gabagabeynayaa hadalkayga waxaan leeyahay ambassador waa waxa lagaaga soo xushay jahliyadii faraha badnayd ee dalka Sweden joogtay runtii maaha lama gabi dhaceeyo madaxweynaha qaranku xilalka uu magacaabaye wuxuu u dhiibaa qof uu og yahay inuu ka baxayo halka ay taagantahayna wax ku kordhinaya waan kaaga mahadcelinayaa in barnaamijkii qiimaha badnaa ee ka baxay telefishinka dalka Sweden daanajku ay dhageysanayeen ee lagu xusay ee lagu qiimeeyey ee lagu balbalaariyey Somaliland taariikhdeeda iyo waxa ay tahay waxa ay qabsatay iyo halka ay gaadhay dhammaantiin waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahadcelinayaa daalin la'aanta dhageysadkiina taagnaantiina soo dhoweyntiina fadhiga dhammaan qabowga iyo barafka aad ii joogtaan aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa insha allahu raxmaan waxaan jecelahay oo isoo mariyay halkan in badan uunbaa Mustafa wuxuu yidhaahdaa waxaan jecelahay inaad Sweden noogu timaadi sarafani baa waxay tahay waxaan jecelahay inaad Sweden noogu timaadi ifraax baa waxay tahay waxaan jecelahay inaad Sweden noogu timaadi kinsi baa tiraahday inaad waxaan jecelahay inaad noot waxaan isii qoriyay xero mar hadii la yiri waaba isku magaalo uuno Yurubna waa la isu furay adiguna maanta gaaro waxa taa wariyaha meesha maxaa ku haysan bal iska warraba intaasaa socodkaygu ilmaadii rayal ahaa inaan idin arko uunbaan jecelaa aad iyo aad iyo aad baan kal iyo laab idiin salaamayaa waxaan ilaahay hurdadu haydin wacnaato mowdku haydin ilaawo ilaahay haydin ka nabadgeliyo aafooyinka ka dhacay yurubta iyo hareeraheeda oo dhan wasalaamu calaykum wa billaahi tawfiiq